Pero eres tú, tú serías el alegría y a ver el fin de tu idea. El alegría, tú la hey. Kodudu biya diga dol ku hore dul ko hawka dir alale u bahna se mandala re darab tifle probla daay dul sira day day doxi duga sadai ga diga nahdi dawra kodudu biya diga dol ku hore dul ko hawka dir alale u bahna se mandala re darab tifle probla daay dul sira day day doxi duga sadai ga diga nahdi dawra sayo dalala dumna dilan dilitiran tahla soo haydeer tugla midabde dul adantay dakasisa lay dhaqaday dul adantay dakasisa lay dhaqaday dumna dilan dilitiran tahla soo haydeer tugla midabde dul adantay dakasisa lay dhaqaday Atenti da que si se le da cabez Guarda mai su tu yari dorsa weye Kuda da bayi intan hak da qaqe Babche la do qalbi gu da wi isa Daktir weye ahuna day da manka Guarda mai su tu yari dorsa weye Kuda da bayi intan hak da qaqe Babche la do qalbi gu da wi isa Daktir weye ahuna day da manka Dr. Weye, ahuna day the manka da chibahay tahan ka qodax la saxtay gurkeega libax kareemay tahan giliya da chibahay tahan ka qodax la saxtay gurkeega libax kareemay dahu gun yada sideedi kashin kaleen haday gar gurki auska taqa anigu kashin ka qaatay yada sideedi gashin kaleen haday gurgur fi auska taqa anigu kashin ka qaatay amma kan goya chaleeco adon garabkayga joogin gutaay maxay isaqtay amma kan goya chaleeco adon garabkayga joogin gutaay maxay isaqtay ha ilaa samir kama gaboodin hadda ka geeriyoonayn illa samir kama gabowdin hada ka geeriyoonin gugen wa ka samade aros leeno gingamee a gugen wa ka samade gaht nafseeno malnee Gama asare uba
baxay anuun guurayn habeennimo gacantaalala ee cabaystay dhaxaan hogooba jeexay anuun guurayn habeennimo gacantaalala ee cabaystay dhaxaan korogiyo siigi iyo galowiyo xuyoogi dhammaan gabigoo duuga I'm not one.
Thank you.
Oh, my God.
Energy.
I'm gonna make you mine.